wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi salaad oomar oo ay weeriyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka mudane cali gacal gaabow maareeyaha hay'adda duulista rayidka soomaaliyeed axmed macalin xasan iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha caasimadda ummadda soomaaliyeed cabdi ashkir ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha degmada wasiir oomar iyo waftiga la socda ayaa u yimid caabudo ka qaybgalka daahfur maanta loo sameynayo dhisme cusub oo laami looga dhigayo dhabbaha ay ku ordo diyaaradda gudoomiyaha degmada cabdullaah mahad cumar cilmi iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada cabdulqaadir faarax iyo ugaas maxamed ugaas axmed oo ka hadlay mudasha maanta lagu daafurayo garoonka ayaa waxay uga mahad cashayeen dowladda ka qaybgalkeeda maanta iyagoo ka codsaday in doorkeeda ay ka qaadato waxaan ugu mahad celinaynaa miisaanka iyo culayska ay leeyihiin iyo waqtigooda ay bixiyeen si deegaankaas barnaamijkaas uga hirgalo barnaamijka halka uu marayo waxaa soo gaarsiiyey runtii iskutashiga bulshada degan caabudwaaq iyo dadka u dhashay oo bannaanka jira waxaan ka rabnaa maadaama oo wasiirkii maanta uu nala joogo waxaan ka rabnaa dhammaystirka garoonka inuu nala dhammaystiro waxaan rabnaa inaan bilowno aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa imaanshaha aad noo timaadeen oo aad daahfurka elboorka aad nagala soo qayb gasheen wasiirka iyo waftigiisaba iyo dowladda federaalkaba intaba aan fariin u dirno oo aan nidaano haddee kolley meel fiican baan soo gaarsiinay inta kaloo dhimanna nagala qayb qaata senator cabdiwaxid cilmi cumar iyo wasiirka wasaaradda hawada iyo dowlista dowlad goboleedka galmudug cabdullaahi cali axmed ayaa uga mahad ceshay shacabka cabudwaaq halka ay soo gaarsiiyeen garoonkan iyagoo markii hore ku dhisay isxilqaan waxa ay cabudwaaq qabsatay ayaa ka macno badan kana qiimo badan kana tabartayo badan sababtoo ah hay-aduhu waxa ay keenaan annaga qof kici rabay wax lagu kiciyo waa laga yaabaa in laga helo laakiin qof fadhiisay wax kici kara hay-adu ma bixiso idinkaga mahadcelinayno wuxuu ahaa annagii wax qabsannay d r c gacanna siisay dowlo iyo wasiirow kaalaya oo gacanna siiya yabooha iyo yeeritaanka shacabku kaasuu ahaa gabagabadii wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa daah furay waxaan runtii doonayaa inaan mahad u celiyo guddiga iyo inta isa soo xilqaantay ee airboorkan wax ka soo dhistay ayaan runtii rabaa inaan aan aada ugu mahad celiyo airboorka markaan ka soo degay innagoo hawada saaran ayaa waxaan nidhi inta uu la egyahay fansiga inta lagu soo xiray siduu axmed sheegay ayaan ka wada hadalnay laakiin markii labaad aan soo dhawaanay waxaan ka hadlaynay gaariga dabdamiska iyo qalabka idin yaal oo aan garanayna qiimahooda iyo intay ku fadhiyaan iyo sida ay qaali u yihiin waxaa inoo muuqata in dadku ay isxilqaameen innaga dowlad ahaan inta dhiman ee aan innagu dhammaystiri karno garabkiina ayaan taagannahay diyaar ayaan u nahay hadduu ilaahay idmo waxaan rajaynayaa in airboorkan uu noqdo airboorada caalamiga ah ee ka jira soomaaliya inuu ka mid noqdo mar dhow hadduu ilaahay ka raali noqdo midda ugu weyneed mashruuceena wuu inoo furan yahay dhismihii airboorka wuu inoo furan yahay insha allah cabdikariin axmed bulxan raadiya iyo tv qaranka caabudwaaq